Salado Farah Ali waxay ku jirtay da'da 20 jirada waxa nafsadeeda dhaafiyay saygeeda qoyskii ay ka dhalatay ayaa wali waxa maskaxdooda ka dhex guuxaya sida arxan darada ah ee loo dilay gabadhooda Yasiin Farah Ali waa walaalka Salado faanta waan maqnaa marka waxa la dhahay ay abaayadaada waa la dilay marka dhowr mar waa la dilay faanta ani dilku xumilinaa caadi ah umilinaa faanta marka ay ma isbitaalka sana u soo gelno xal laayba abaay abaay wadi matay minaa waa amini waa faanta qof goore u sheeyna waxna ma shaanu taagin yahay waa amini waa marka say wax u jiraan marka cid ma ka wareysan sababtoo ah diltaanka ay amini waa marka ma ka filayn inuu dilay in kale marka hadda aniga waxa u baahanahay gabadhaas xaqay in loo soo dhiciyo ilaa hadda dareenkeena wali sidoo waa sababtoo ah ilaa ninki markii nafta la leefsiiyo markaas la aniga dareenkeena markaas uu deeyaa marka laga tago warka la xiriira in ninkeeda uu ahaa ruuxa dilay waxaa la sheegay inuu ahaa bare iskuul iyada iyo walaalkeed ka yar ka hor inta uusan guursan in macalinka uu ahaay wuxuu bari jiray iyada iyo walaalkeeda isla dhiganaayeen wuxuu bari jiray macalinkeedu ahaay wuxuu soo bari maanta ma la dhigi karo qofkan qof jaahil ah waay ma la dhigi karo waa qof macalin arday ee u ahaydo ahaay marka aad oga xanuunsaneena arintaas waxaan oga baahnaan lahayn in adduunka dhan waxna looga qabto dadka muslimiinta xaq ay qaano sharciiga dhinac walbo dowladda dhinac walbo waxaan u baahanahay arintan ee to in waxna looga qabto muddo ku dhow ama ka badan 7 bilaa ayaa waxa ka dhex taagneyd sida la sheegay xurguf marxuumada iyo saygeeda waxaana lagu hawlanaa in la xaliyo gabadha kasoo carooto ee guriga imaado waajib ka saaran ehelkeeda waalidkeeda inay gurigeeda ku celiyaan gabadha aad ay u xanuunsatay mar walba waxay tiri uu jirdilaa mar walba waxay tiri uu eef lagaadeeyaa arinta si kasta hadaa u galnay wax walba dhinac walba waan ka xalinaynaa markaan dhahna waxay tiri aniga nafsada ima siinayso adinka markaa ii celisiin guriga markaa ku laabto si xun uu ii dilaahay mar walba dhahdaa arintii xal waa loo waayay xagga odayaasha aaday uga gaabsadeen waxa mar walba oo wax haleeyana waxaan aaminsanahay waa odayaal odayaal haddee mar walba wax xooga ay saari lahaayeen waxaa imaalahay wax walba xalaa loo heli lahaay inkastoo qadar alle ee jirto wixii xag alle ka dhacaay ee dhacaan laakiinse hadda annaga waxaan eeda saareynaa xagga odayaasha odayna sidiisaba waxaan ku aragnay baryahan dambe mar alle markii la dhaho kaalay gabaraa la mehrina ordenoogu imaanayaan markii la dhaho dhibaa meeshaan ka dhacay gabadha iyo wiilka arintooda hal la xaliyana dib ma loo arkay odayaasha aaday uga gaabsadaan dhacdadan dhaceyso mar walba soo naqnaqanayso gabdhaha oo nimanka qabaan oo aan dhaqmi karin dhaqanna waa la yaqaanaa dhigisna waa la yaqaanaa booliska soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu hayo ninkii gabadha dilay oo magaciisa lagu sheegay bashiir cabdi xasan islamarkaana gacanta lagu dhigay isagoo baxsad ah uuna wajihi doono sharciga ma jirin war intaa ka baxsan oo booliisku sheegay haddaba maxaa ka jira in ay jiraan oda dhaqameedyo doonaya in kiiska loo xaliyo si hoose tolki waxay taagan yihiin oo asiga uu odayaashiis aad annaga xeer keena ma dhigaayo dil lagu bedelayo macnaha diinta islaamkiiaba laga tago nafsi binafsi ilan nafsada waa ama in la qasaaso ama inaa cafisid ama in diya laga dhiibo faanti maho waaba laga tagaybo waxaaba loo xeerkeena tol ahaan maba dhigaayaba in maxaa la dhahay haa in naf loo gooyo marka waa in yacni bacdaas mudooda ah qaadatiin oo kale qoyska Salado ay ka baxday ma heli doonaan cadaalad iyaguse ma aaminsan yihiin haa haddii kiiskan la horgeeyo maxkamad lagana saaro madmadow ay sheegeen inuu jiro wallaahi annaga ahaan cadaalad haddii la dhaho xagga dumar ahaan iyo xagga famil ahaan labadaba haddaan u hadlo aniga waxaan dhihi lahaa nin walba oo falkan geesto in naloo soo qabto sababtoo ay tahay dhacdada ma sii soconayso haddii qof walba waa la cafinaa la dhaho meeshii annagaa dumar oo ku baaba'eeno oday maanta haddoo dhaho waan soo fariisanaynaa diyaan qaadanaynaa haddoo dhaho maanta annagaa meeshii ku baaba'san annagaa meeshii ku rafaadsan nin walba cabsiyaa gelayso nin walba lasoo qabto haddii la tuso sharciga wax walba way xalismi lahaayeen saan aaminsanahay waxaan codsanaynaa sharciga in la marsiiyo cadaalad inaan helno ninkaanna sidii sharcigu muwaafaqsanahay qof dilo in loo dilaayay ina loo dilo ayaan rabaa ani Salado Farah Ali iyada iyo walaalaheedba waxay ku soo koreen nolosha rajaynimo oo hooyadood waxa ay geeriyootay xilli hore waxaana ay ifka kaga tagtay hal gabar oo ay u dhashay nin horey ay u kala tageen
كور انت اوسن قرسن سيقي دي نفس الدادة دافية زكريا احمد موسى تيفيق شبالة مقدشو بريمير وولت و ابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان قلين كرتا اديقو جوغا قوبتا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيك بريمير واي اسكي ديوان قلين كران بريمير وولت دوكاما دا ايا قناعسيا دا كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشا دا عافماتكا كورونتا دا اياتكو بحين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قفكالي لغوغونا سو ديري كرا سيفضوط اكاونكا اغا ايو مستر كاركا اغا بريمير بانك اياتكو حيرا كرتا كانا معمولان كرتا لعق اياد كدل بان كرتا اصحاب تابا اما واد او قولان كرتا لعق لغا سو دل بضي دقاق لعقاها غانا واد كلاسو عون كرتا غانا عسيادو وحا اي ليهين اب او قارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا معا ميشودا انتا اي انكا بدان با كهل ابكا بريمير وولت او كلاسو دق حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير